dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. kusoo dhawaada warkaabiinimo ee calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sarkum beelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo jumca soo galayso qamiska bixiso qodob xasaasi ay ino soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah mid ugu musharaxiinta mucaaradka oo soo bandhigay 7 caqabadood oo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ku hor istaagayo doorashooyinka heshiiska lagu yahay isla markaasina dhagta dhiigga u daray waxyaabihii uu ku qaldanay iyo faldambiyeedkii uu sameeyey farmaajo midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa qoraal ay soo saareen ku muujiyeen walaaca ay ka qabaan iskudayga madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo ku doonayo fashilinta shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka isla markaasina weli maskaxdiisa ay ka guuxayso muddo kororsi inuu sii joogo kursiga shacabka soomaaliyeed iyo midowga musharaxiinta waxaa u caddaatay in madaxweynaha xilligiisu dhammaaday uu carqaladeyn joogto ahi ku hayo geeddi socodka lagu baadigoobayo doorasho wadar ogol ahi oo si nabad ahi ku dhacda iyadoo ujeedkiisu yahay muddo kororsi khilaafsan dastuurka halisna ku ah xasiloonida dalka ayaa lagu yidhi qoraalkani midowga musharaxiinta waxay soo bandhigeen 7 tallaabo oo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo u dhigay inuu ka hor istaago doorasho wadar ogol ahi oo heshiis lagu yahay inay dalka ka dhacdo waxayna ugu baaqeen inuu shirka dib ugu laabto isla markaasina tanaasul xooggan u sameeyo kow in uu 6 Febraayo 2020kii ka soo kacay gogashii shirka dhuusamareeb 4 oo ay ku kulan sanaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka ahay isla maalintii uu shirka ka soo baxay ayuu isku dayay inuu baarlamaanka ka raadiyo muddo kordhin balse ay ka hor istaageen xildhibaano diidan sharci darrada farmaajo laba in iyadoo muqdisho loogu ballansan yahay shir arrimaha doorashooyinka lagu dhammaystirayo uu habeennimadii 19 Febraayo amar ku bixiyey in la weeraro labadii madaxweyne ee xilka kaga horreysay iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka soomaaliya wuxuuna isla subaxii 19 Febraayo amray in la rasaasayo dibadbaxyaal nabdoon oo ay hogaaminayeen qaar ka mid ahay xubnaha midowga musharaxiinta xildhibaane iyo wasiiro hore iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka saddex in uu amray in mas-uuliyadda amniga garoonka diyaaradaha laga wareejiyo booliska kastamka oo weligiis gacanta ku hayin jiray laguna wareejiyo ciidanka harmacad oo ku caan baxay weerarada lagu qaado siyaasiyiinta iyo mucaaradka isla markaasna xasuuq ba'an ka geystay magaalada muqdisho si uu qalqal u geliyo amniga wufuudda madaxweynayaasha puntland iyo jubbaland loogana hor istaago kulamada ay la yeelanayaan siyaasiyiinta xildhibaanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada afar in uu carqaladeeyey in ay natiijo ka soo baxdo shirar hordhac ah oo ay dowlad goboleedyada 5 ahi uga heshiin lahaayeen ajendaha shirka iyo dadaallo ay wadeen xubnaha beesha caalamka oo lagu kulansiin lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka gebi ahaanna intaasi dhexda ayuu ka kala gooyey shan in uu 27 Maarso iyadoo ay shir u fadhiyaan 5 dowlad goboleed uu guddoomiyaha golaha shacabka kula heshiiyey meelmarinta muddo kororsi 2 sano ahay laakiin ay hor istaageen xildhibaano ka soo horjeeda sharci darrada muddo kordhinta 6 in 15 xildhibaan oo isku daygii muddo kordhinta hor istaagay uu diiday ka qaybgalka kulamada golaha shacabka isagoo amray in sawiradooda la dhigo baraha kontaroolada kuna amray ciidamada ammaanka dib u geystaan haddii ay ku adkaystaan in ay golaha shacabka tagaan 7 in ujeedkiisa uu ahaa in shirka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka uusan miro dhalin waxaana caddayn u ah in wasiirkiisa warfaafinta uu fariin maalmo ka hor la duubay ku eedeeyey fashilka shirkaasi madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada kala ah sida puntland iyo jubbaland si kastaba ha ahaatee 7-daasi qodob ayay dhagta dhiigga ugu dareen runtana u sheegeen soona bandhigeen 7-daasi qodob inuu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ku kacay intii xaaladda dalka looga raadinayay in doorasho wadar ogol ahay la wada aado golaha wuxuu ku ammaanayaa madaxda dowlad goboleedyada puntland iyo jubbaland oo muddo bil ahay ku sugan magaalada muqdisho dhabar adayga iyo sabarka ay muujiyeen welina ay diyaar u yihiin shirku inuu sii socdo si loo helo doorasho wadar ogol ahay oo si nabad ahay ku dhacdo halka madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday uu ku dhawaaqay in shirkii uu burburay hase ahaatee waxaa ka dhex guuxaya in muddo kordhin uu horgeeyo baarlamaanka golaha federaalka soomaaliya waa haddii laga yeele dhinaca kale arrin naxdin leh oo ka dhacday baydhabo mayd 2 caruur ah oo u dhalay xildhibaan hore oo laga helay duleedka baydhabo 2 caruur ah oo u dhalay xildhibaan hore sheekh aweys cabdullaahi oo ka mid ahaan jiray baarlamaankii 9aad ayaa maydkooda waxaa saaka laga helay duleedka magaalada baydhabo ee xarunta gobolkaasi baay 2 caruur ah oo lagu kala magacaabi jiray allahu naxariistee samiiro iyo iimaan
ayaa shalay loo diray dugsi quraan ahi ay dhiganayeen balse la waayay ilaa xalay iyadoo saakay laga helay duleedka magaalada baydhabo meedkooda ayaga oo kiliyaha iyo beerka lagala baxay qof ka mid ahi dadka ku nool magaalada baydhabo oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay cidda caruurtaasi lagu waayay iyo falka loo geystay oo aan la ogeyn dadka ka dambeeyey warar la helay ayaa sheegaya in falkaani ay ka dambeeyeen caruurta eedadood oo uu aabahood qabo kadib markii ay maseertay taas oo ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada booliiska magaalada baydhabo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah duqa magaalada muqdisho cumar finish oo noqday aalad u adeegta madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo eedeyna u soo jeediyey reer muqdisho sidoo kale aqalka sare ayaa waxa uu yiri boob ayaa lagu dhisay sidoo kale waxa uu dhulka ku jiiday puntland iyo jubbaland saciidani iyo axmed madoobe gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa noqday mid u adeega laguna fuliyo qorshooyinka qariban oo ay wataan farmaajo iyo faad yaasiin isaga oo fulinaya awaamiirtii farmaajo ayaa mar uu xalay ka hadlayay burburka ku yimid shirkii afisyoni ku eedeeyey madaxda maamulada puntland iyo jubbaland dan iyo axmed madoobe in ay wataan rakaato siyaasadeed islamarkaasina ay doonayaan in ay ummad dhan ka daadsadaan xaqii ay lahaayeen sida uu hadalku u dhiga taasoo ula jeedo axmed madoobe iyo dani waxay doonayaan inay ummadda soomaaliyeed boobaan cumar finishkan ka dhex hadlaya farmaajo ma ahan markii ugu horreysay oo uu soo adeegsaday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo cumar finish oo horay u gabay mas-uuliyaddii loo doortay ee ahayd gobolka banaadir islamarkaasina tuugada ummadda soomaaliyeed juf ka dhigta moobeelada laga dhacayo dad hablihii dahabka laga dhacayo dadkii la dilayo meel kasta qashin yaallo meel kasta biyaha ay fadhiyaan kuna fashilmay keliya inuu u noqdo filla soomaaliya haya raac farmaajo ayaa loogu fadhiyaa inuu qabto doorashadii laysla ogolaa islamarkaasina dadka oo idil ay ku qanacsan yihiin islamarkaasina ay ballan qaaday filla soomaaliya hase ahaatee uu sheegay in dad kale ay diidan yihiin in la qabto doorashada hadalkani ayaa ah mid xaqiiqda ka fog islamarkaasina filla soomaaliya ay doonaysaa in ay doorashada xoog ku boobto taasi ayaa loo macneeyey farmaajo inuu kulsooni ku qabin haddii uu banuuniga dhexda soo dhigo in uu ku guulaysan doonin cumar finish ayaa yidhi sababta ay arrintan u samaynayaan ayuu ku sheegay in ay wataan qodobo isla markaasina ay doonayaan in loo fuliyo haddii kale ay leeyihiin doorasho dalka kama dhacayso beenta uu ka sheegayo xaaladda shirka ay noqon doonto mid uu ka shalaay doono cumar finish si kastaba ha ahaatee cumar finish ayaa shirkii afisyoni soo burburay been weyn ka sii sheegaya sidii shalay dubbe uu been ka sheegay isla dhinaca kale cumar finish ayaan ku jirnaahay cumar finish oo shaaciyey in aqalka sare lagu dhisay boob iyo sharci darro ayadoo iska cad in uu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo uu ka dhex hadlayo duqa magaalada muqdisho cumar finish gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho oo la hadlaya wariyaasha ayaa sheegay in markii horeba dhismaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya loo maray si sharci darro ahi sida uu hadalka u dhigay cumar finish ayaa shaaca ka qaaday in aan loo marin hanaankii awood qaybsiga ee 4.5 islamarkaasina beelaha qaar la siiyey xubno badan halka kuwo kalena lagu tuntay xaquuda isagoo carabka ku dhuftay inay tahay cadaalad darro horey loo sameeyey sidoo kale wuxuu duqa magaalada muqdisho tilmaamay in dad leh dana gaar ahay ay aqalkani ku dhiseen deg deg iyo boob waxa uu yidhi waxay ahayd in wixii la dhisaayo oo awood qaybsi ah 4.5 lagu qaybsado ama tirada gobollada lagu qaybsado intaba lama samayn balse beel waxay qaadatay 8-17 taas ayaa horta jirta marka beeshii 17 haysatay waxay rabtaa in ay difaacato oo aan laga qaadin waana cadaalad darro ayuu yidhi cumar maxamuud maxamed cumar finish si kastaba hadalka ka soo yeeray duqa magaalada muqdisho ayaa ku soo beegmaya xilli gobolka banaadir ilaa 13 xubnood laga siiyey xubnaha golaha aqalka sare oo ay u saxiixeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya dhinaca kale ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid oo ka digay muddo kororsi iyo xasilooni darro inuu dalka ka abuuro madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke kana mid ah xildhibaanada aqalka sare ayaa ka hadlay shirka natiijo la'aanta kusoo dhammaaday ee afisyoone iyo waxa ka dhalan kara arrintaasi cumar cabdirashiid oo qoraal soo dhigay bartiisa baraha bulshada ayaa waxa uu sheegay in sababaha shirka loo fashiliyey ay tahay in la sameeyo muddo kordhin aan heshiis lagu ahayn ujeeddada laga leeyahay in la carqaladeeyo wadahadallada si ay u burburaan waa kordhinta wakhtiga hay-adaha dowladda iyada oo uusan jirin heshiis siyaasadeed oo taageeraya arrintaasi waxaana keliya halis ugu jirta in ay keento xasilooni darro weyn iyo kala qaybsanaan ayuu yidhi cumar cabdirashiid cali sharmaarke sidoo kale waxa uu sheegay in ay muhiim tahay arrimahani oo kale lagula xisaabtamo hogaamiyyaasha ka hor inta aysan xaaladdu sii xumaan warkaani ka soo baxay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay uu gebi ahaanbu burburay shirkii afisyoni islamarkaasina ay isku eedeeyeen filla soomaaliya iyo madaxweynayaasha puntland iyo jubbaland
hasa ahaatee lama oga waxa ay fali doonaan fil Soomaaliya oo sabab weyn u raadisay shirkaasi inuu fashilmo isla markaasina 72 saac ee soo aadan lagu dhawaaqi doono baarlamaanka in uu furmayo isla markaasina la keeni doono muddo kororsi xoog ah arintaas ayaa dalka u keeni karta in uu meel dheer ku sii dhaco maadaama muddo kororsi aan la wada ogolayn hadii ay sameeyaan baarlamaanka xaaladda dalka ay soo xumaanayso Alan sida media ugu ima warar xaqiiqda ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid